odaygii awaamir buu soo saaray qof kasto reerkiisa ka tirsan wuxuu hadii aad inantaydii tahayna xoolahay ka shaqo kuma leedid haddaad islaantaydii tahayna waad aga furanta haddaad inaan kaaga marto islaantiina kii hadday u tagto way furanta inantii waa leeri hadday u tagto iyaduna waa sidaas leh inankii waa laga daba tegayo waaba la bureeyeyba madaxiisa ayaa buu lagala tacay waa balla dhaawacay bas saad inantaa u raacda sheekada maanta aad bulshada jeceshay inaad la wadaagto inoo soo marka sheekadan waxaanu leenahay waa leyle iyo cabdi sheekadan waa sheeko rasmi oo dhacday laba qof baa sheekaysay inan iyo dhalinyara labada qofba waa aqooya labada qofba waxay ka soo kala jeedaan laba faamili oo ladan inankii markii yidhi gabadhanaan rabaa faamiligood way ka dhaarteen war gabadhan aqoon bay leedahay cayladu wanaagsan bay ka dhaartay qurux bay leedahay edab bay leedahay meel lagu tuuro ma leh maxaad waxaa ku diidantay maxaa may xaal baa markaa laga qaaday oo markaa u dhigmeeyey $100,000 wuxuu ku qaracay si aan labadaa lamaane isugu sii dayn inuu $100,000 miiska dhigo marka inantu tahay qof aqoonyahana inankuna qof aqoonyahana inantiina reerkooda waxay ku toojar gareeyeen iska daa ninkan aabihii ku diidayay dimadiinay jirta labadii qofba labadoodii shantadood baa ka qaatay guriga inantiina waa la eriyey oo reerkii baa eriyey inankiina waa la eriyey laba qofoo dee shahaadad oo yurub wax ku soo bartay oo mutacalimiina de markiiba yuuntii shaqo ka helay inankii waa laga daba tegayo waaba la bureeyeyba madaxiisa ayaa buu lagala tacay waaba la dhaawacay bas saad inantaa u raacda odaygii awaamir buu soo saaray qof kasto reerkiisa ka tirsan wuxuu yidhi haddii aad inantaydii tahayna xoolahay ka shaqo kuma leedid haddaad islaantaydii tahayna waad aga furanta haddaad inaan kaaga marto islaantiina kii hadday u tagto way furanta inantii waa leeri hadday u tagto iyaduna waa sidaas leh may qoladiina intu go-aankaadaga may qaadan laakiin de way deerideeriyeen markiiba guri baa la dhistay bahal guri ah ayay labaa dad standard jaamacado sharay ka baxeen marka markiiba lacag fara badan iyo gunnooyin fara badan iyo wax dhaqaale fiican bay heleen markiiba guri bay dhisteen weli waa dayro labadii qof banaankii joogaan way shaqeeyaan waxaa kaaga dana caruurtay dhalaan faamiliyadooda ayay ugu magac darayaan faamiliyadooda ayay ugu magac darayaan say wax xusuustaa marka walaaladii inanka walaaladii waxaanu dhahay kuwa loogu magac daraya in xaggana loogu magac daraya labadii faami caruurtoodii ayaa caruurtan cusub caruurtoodii baa iskuulla ka baxday caruurtoodii baa waa weynaatay jacaylkaasi muddo 20 sanadooda ayaa la isku ogolay oo kuwii ay dhaleen jaacadaha ka baxay adigu markii dambe de waa la isu garaabo de waa la isu baxday oo dd waalidkii uu sii waa inaanayay duruufihii baa duruufihii ayaa iska hor keenay markaa qoyskaasi dee taariikh fiican buu lahaa kamarada dabadeed baan kuu sheegi doonaa waad ila garan doontaa waaqsadabudhacday waad qaacaysaa marka laguu sheego waxaan jeclayd la xidhiidho buug bay wadeen buugii qoraan iyo inay wadaan waad ogaan doontaa oo waad la xiriiri doontaa lambaradoodana waad soo heli doontaa waa dad caan oo macruuf wey maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska
هدبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا يجوب تعد الشقو فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن 121